agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane abdi axmed nuur ayaa maanta ka qayb galay kulan hawleed ay u dhanaayeen saraakiisha caafimaadka ee gobolka awdal madaxda mchyada ku yaala deegaanka degmada boorama iyo hay-adaha caalamiga ah ee baaxda caafimaadka gacansaarka leeyihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan hawleedkani ujeedooyinka laga maagan yahay halkan u nimi waxa weeye shir hawleed ama kulan hawleed waxaa lagaga hadlayaa in la soo bandhigo mashruuc cusub oo ka bilaabmaya gobolka awdal oo mashruucaasoo ah xoojinta adeegyada caafimaadka gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka horumarin adeegyada gobolka ah ee caafimaadka oo soconaya muddo 3 sannadood ah lagu xoojin doono isku xirka MCH-yada iyo cusbitaalka guud cusbitaalka Boorame mar kale waxa uu agaasimuhu ka mara kacay in guud ahaan dalka oo dhan caafimaadku ku urursan yahay goobaha magaalooyinka balse ay wadaan qorshayaal ay ku daadajinayaan marka waa fulin oo hadda heer gobol unbay joogtaa in degmooyinka loo sii dhaadhiciyo dabeedna deegaanada ilaa tuulooyinka isku xig la sameeyo laakiin dee waa tallaabo tallaabo waxaan oga qorshaa horta haddeerta waxaanu dhammaynay qoraalkeedii oo diyaarinay siyaasadda guud ee caafimaadka qaranka somalilan markaa dhowaan waxaa la geynayaa golaha wasiirada oo u gudbinaya iyaguna golaha wakiilada sidaasoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay inay ka warhayaan xaalada nafaqa dara ah oo soo food saartay caruur badan oo gobolka awdal ku nool oo dhan anagu kormeer baanuba samaynaa wasiirka wasiir ku-xigeenka aniga iyo staffkuba intaa waanu wareegaynaa marka waa lala socdaa laakiin waxa weeye dee awooddeennu waa iska kooban tahay hay-adahaas iyo shacabkeennu waxay sameeyaan iyo gurmad marka dee dadaalna naguma yaraa daliilana waa jiri karaa cabdalla cali yuusuf Hawleedkii TV magaalada Boorama.